daawad yar ku soo dhawaaday calansida mayd iyo fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saaro kombeel furwarka ugu dambeeya dagaal xoogan oo ka socda magaalada muqdisho isla markaasina meelo badan laga kala cararay kontaroolyada qaar ee magaalada muqdisho hase yeeshee xilli ay madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya ay iminka kulansan yihiin hase yeeshee waxaa la leeyahay dagaal xoogan oo ka socda magaalada muqdisho ayaa warar dheeraada ka soo baxayo daawadayaal meesha uu ka dhacay iyo goobta ku dhacay ayaan idiin soo dubinaynaa hase yeeshee subscribe saaro kombeel fur oo daawarka ugu dambeysa xasan cali khayre oo dhinaca kale kormeer kadiis ah ku tagay wasaaradaha isla markaasina soo kormeeray howlahooda shaqo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda soomaaliya ayaa ka socda inta u dhexaysa isgoos x control afgooye ilaa xerada ciidamada asluubta ee magaalada tan muqdisho hase yeeshee khasaare rasmiya lama soo tabin laakiin muddo daqiiqadaha ayuu dagaal halkaasi ka socday si hase yeeshee ganacsigii iyo gebi ahaanba shacabkii halkaasi joogay ayaa goobta marqura ka wada cararay sida aan wararka ku helayno dagaalka ayaa socday daqiiqado badan waxaana ayna ciidamada dagaalamaya isku adeegsanayeen hubka noocyadooda kala duwan waxaana xaalad kale carar ah ka jira halka dagaalka uu ka socda islamarkaasina ay gebi ahaanba ganacsadii halkaasi lagu kala cararay islamarkaasina qaar la xiray laga dhigay inta badan ganacsiga ka jira isgooyska x control afgooye ilaa xerada asluubta ayaa joogsaday waxaana dadka ku kala carareen goobaha ganacsiga ay naftooda ula baxsadeen islamarkaasina ay ka cabsadeen in dagaalka uu sii weynaado hase yeeshee halkaasi ay noqotay meel maran islamarkaasina ciidamada ay janis isku heleen inay halkaasi isku xabadeeyaan wararka soo baxaya ayaa sheegay in ciidamada dagaalamayay yihiin kuwa ciidamada booliiska iyo ciidamada ka tirsan asluubta lamana ogaa weli sida rasmiga khasaaraha halkaasi ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale sababta keentay ay isku dagaalayaan hase yeeshee inta badan magaalada muqdisho ayaa noqotay meel ay dadka intooda badan ay isku dagaalaan ciidamada oo ay isku weeraraan maadaama ay halkaasi tahay meel aan ciidamada is-garanaynin hase yeeshee wixii khasaaraha oo kasoo kordhay dib ayaan kasoo dubin doonaa iyo qaabkii ay isku dagaaleen iyo sababaha ka dambaysay inay isku dagaalaan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar oo gambeela kufur oo daawararka ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre oo dib kusoo laabtay dalka ayaa kormeer kadis ah ku sameeyey xarumaha wasaaradaha qaarkood islamarkaasina dadka shaqaalihii ahaa dul tagay islamarkaasina uga warbixiyey shaqaalihii qaabkii ay wax wadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo xalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta durbadiiba kormeer kadis ah ku sameeyey xarumaha wasaaradda warfaafinta haweenka kulumaysiga ganacsiga beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa lagu yiri haddaba ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo howlihiisa dardargelinta islamarkaasina wada ayaa wasaaradaha waxa uu ku ammaanay hawsha ay hayaan kormeerka ayaa ka qayb ahaa howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshooyinka hortabinta leh ee wasaaradda xukuumadda iyo hay-adaha kale oo dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka iyo saruqaadista xisaabinta iyo miisaaniyadda hufnaanta iyo daahfurnaanta ee qaranka loogu shaqeynaya ayuu ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre ku yiri ra-iisul wasaare xasan cali khayre wasaaradaha uu kormeera ugu tagay howlwadeenna ku jira shaqooyinka qaranka ayaa ka xog wareystay xaaladda shaqo wuxuuna ku dhiirageliyey in ay laba jibaaraan shaqooyinka ay ku guda jiraan islamarkaasina u hayaan shacabka soomaaliyeed waajibaadka ka saaran yahay horumarinta iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed ayuu ku yiri ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo dhammaan wasaaradihii oo booqday ugu mahad celiyey hawsha ay shacabku ahaayaan maadaama ay tahay howl qaran laakiin la doonayo inay si laba jibaaraan hase yeeshee wixii ware oo kusoo kororay dib ayaan kasoo tabin doonaa hadduu al yidhaahdo dhinaca kale waxaa iminka madasha qaran oo shirkood u socda hase yeeshee wax faahfaahina ah kama soo bixin laakiin dib dambe ayaan kasoo tabin doonaa hadduu al yidhaahdo dhinaca kale xildhibaan sakariya oo walaac ka muujiyey heshiiskii soomaaliya iyo kenya ay wada galeen xildhibaanka oo goor dambe soo hadlay mar ay isbuuc kasoo wareegatay ayaa waxa uu leeyahay sidatan xildhibaan sakariya maxamuud xaaji oo ka mid ah xildhibaanada mudanyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiskii uu dhowaan madaxweynaha dalka soomaaliya iyo kenya ay gaareen gudaha magaalada nairobi ee caasimada dalkaasi kenya xildhibaan sakariya ayaa sheegay inuu walaac xoggan ka qabo heshiiskaasi iyo kulankii dhexmaray madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo dhigiisa uhuru kenyatta sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka soomaaliya aysan weli soo bandhigin rasmiga si rasmi ah waxaana uu qotomo heshiiskaasi oo loogu soo aadiyey xilli labada dal ay u dhexeyso xiisad ka dhalatay muranka badda ee labada dal hase yeeshee arrintaasi shaki weyn ayaan ka qaba u leeyahay sakariya ayaa intaasi ku daray in shacabka soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay ogaadaan heshiiskaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay kulanka labada dhinac waxaa maqlaynay in kulanka looga hadlay arrinta labada dal iyo fiisaha loo fasaxay
waxaas waa wixii horey loogu hadlan jiray. Waayo fiisaha kama rabno ee dowladda dadka ha caddayso wixii rasmi ah oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne, ayuu yiri xildhibaan sakariye oo ka mid ah golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu ugu digay madaxweynaha ee filla Soomaaliya in aysan ku dhicin dembi uu sheegay inay damacsan tahay Kenya, wuxuuna ka dalbaday inay runta iyo xaaladda jirta la wadaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dalka Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis diblomaasiyadeed lagu sheegay xoojinta xiriirka labada dal ay ku yeesheen madaxweynayaasha labada dal gudaha magaalada caasimada ee dalka Kenya. Hase yeeshee, xildhibaankan ayaa waxa uu leeyahay heshiiskaasi mugdi ayaa ku jira, maxaa loo soo saari la'yahay bannaanka, ayuu leeyahay. Hase yeeshee, waxaa hadda shirki u bilowday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo dhanka Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Hase yeeshee, iminka ayay fadhiyaan. Isha ayaan ku haynaa wararka ugu horreeya oo soo baxa ayaan daawadaya idiin soo dabin doonaa. Fadlan subscribe saar calaamada media oo gombeel kufur oo daa wararka ugu dambeeyay oo xiiso leh. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho amar degdeg ah soo saaray, isla markaasina amarkaas ay ka naxeen boqolaal kun oo qoys. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa soo saaray amar degdeg ah kadib kormeer oo ku tagay garoonka kubadda cagta ee naadiga Muqdisho City Club ee dowladda hoose ay leedahay. Cumar Finish ayaa amray in inta ka dhiman bisha November loogu guuro dhulka Minishibiyada ay lahayd, isagoo ka dalbaday shacabka deggan ilaa iyo kowda bisha soo socoto ay uga baxaan dhulkaasi oo u yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, isla markaasina si degdeg ah loo faarujiyo. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay gudoomiyuhu inuu uga mahadcelinayo dadkaasi muddadii ay hayeen dhulkaasi, haatana ay u soo baahday dowladda hoose maadaama ay muddo badan ku intifaacayeen. Hase yeeshee, maanta ay dowlad u baahan tahay dowladda hoose. Meelo dad dhisan ayaa jirta oo naloo sheegay oo ah garoonka basketballka iyo baarkii Minishibiyada, waxaa u qabanaynaa dadka degan inay nagu soo wareejiyaan ilaa iyo kowda bisha soo socota ee December. Waxaana rajaynaynaa mar haddii milkiliyadda nala sheeganayn inuu nagu daahin, ayuu yiri Cumar Finish. Waa u mahad celinaynaa nagama haysan, waa noo hayeen, ayuu yiri gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Finish oo waraaqadiisa kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha. Amarkan oo ah mid degdeg ah oo shalay uun soo baxay ayaa waxaa cabasho ka muujiyay dadka degan qaybo ka mid ah dhulka ay leedahay kooxda Minishibiyada, kuwaas oo sheegay in aysan ku filnayn waqtiga haatan muddada loo qabtay, iyadoona horey aan loo soo wargelin ka hor booqashadii gudoomiye Cumar Finish, ayay dhaheen dadka halkaasi degan. Dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe u ceshanayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, inay dib ugu howlgalaan. Hase yeeshee, shacabka halkaasi degan ayaa waxa ay leeyihiin naguma filno xilliga uu noo qabta oo ka dhiman 10 cisho oo keliya. Hase yeeshee, taasina macquul ma aha. Cumar Finish oo sheegay in 10 cisho gudaheed ay ugu baxaan 1 December dhammaan la faarujiyay, ayaana ogeyn waxa ay shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ay yeeli doonaan. Halkaa naga daawanaysaan waa calaamada media. Fadlan subscribe saar gombeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyay. Ishana aan ku hayno wararkii ugu dambeeyay kulanka iminka loo gogol xaraya ayaa la sheegayaa in halkaasi aan muuqaal laga duubi karin, maadaama horey ay u codsadeen xisbiga madasha qaran in halkaasi sawir uun lala gelin ee meeshaasi tahay wax cad in laga soo saaro, maadaama hadda laysku tafaxiidanayo sidii loo kulmi lahaa. Hase yeeshee, isha ayaan ku haynaynaa, adinkana ishu ku haya subscribe-ka haydii saarnaado oo gombeelka haydii furnaado si aan wararkeena xiga usoo gelinno oo si toos notification-ka idii soo dhaco.